سنة يلا باتن كي بشي لحد لبقون يلا بي يلا باتن أيه جود ده رماه جوده مركله وثير ك رماه جوده أو قرطي ورقت كله أو يرمى أو إلا ده هاي ما دام كلهم كي هرا باق باقضي أو حكى كيس عن وعي نو خاله وهاي هيد بلنتو إن وثير كساقة جود ده هري ما ده هسي يشه ما أنت وثير كي رماه جوده من الصوت شوابين ما نايمانين سيدات ترتد وحا عطانا إن قضب كصدحية كنتناد إذ دستور كتمورية الصومال لين فرقدي ستطباد وثير كو سعطانا أو أولاكا أو برينا أو ورورغلان وطبي سيدات ترتد وحا نقولها وكيلة إيا شعب كتمورية الصومال لين بان وعطينا إنا نقوددو مرتن بو وثير كتاخل ورقدن بو قرينين gudoomiyaha arimaha gudaha amniga iyo difaaca qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland Ahmed Nuur Yusuf Kruuche oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in wasiirka arimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed ay saddex jeer u yareen isla markaasina uu si cad u diiday inuu hor yimaado xiliban Kruuche ayaa sheegay waraaqaha is weydarsadeen wasiirka arimaha gudaha inay u gudbin doonaan golaweynaha si loogu yeero wasiirkaasi anigu ah gudoomiyaha gudaha arimaha gudaha amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oo ah xafiiska gudida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada shirka jaraa'id oo ku saabsan wada shaqayn la'aan iyo in hawl socodsiin is hortaagid nagaga timi wasiirka daaxiliga ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed annagoo ah gudida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo waliba amniga iyo difaaca isla markaana tixraacayna oo cuskanayna qodobka 7 iyo qodobka 3 iyo 10aad farqadiisa 7aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waajib ka dhigaya in gudiyada golaha wakiiladu u yeedhi karaan madaxda xukuumadda si ay wax uga weydiiyaan hawlaha shaqo ee ka dhaxeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dawladda waxaan wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan wasiirka u dirnay warqad guddi oo sumadeedu ahayd golaha wakiilada gudida arrimaha gudaha obligation 19/96/2022 kuna taariikhaysnayd 7/20/2022 warqadda yarmada ah wasiirku wuxuu kaga jawaabay warqad ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 19/19/2022 oo ku taariikhaysnayd kowdii bishii 3/2022 wasiirku warqadda wuxuu gudida kaga codsaday inuu hawlo kale leeyahay oo uu mashquul ku yahay sidaa darteed gudidu ay kulanka hadda ugu dhigto gudidu iyadoo tixgelinaysa hawlaha muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka qaranka u hayaan wasiirka cudurdaarka way ka qabsan mar labaad sanad 2020 bishii 6aad 2022 ayay gudida arrimaha guduhu mar kale wasiirka arrimaha gudaha u qortay warqad kale oo yarma oo ay leedahay maadaama kulankii hore baaqday oo wax kaaga ka socon waayay noo kale warqadda iyada ah wuxuu wasiirka daaxiligu kaga soo jawaabay warqadan oo ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 2022 oo ku taariikhaysnayd bishii 6/2022 waxaanu wasiirku warqadda ah oo taaymka horta leeyahay akhriyo uu mar labaad ku codsaday in kulanka dib loogu dhigo ugu dambeyn wasiirka waxaan u qornay warqadan ku taariikhaysan 2/12/2022 waxaanay gudidu ka dalbatay wasiirka inuu maanta oo bishu tahay 6/20 oo gudida hor yimaado maadaama sidii golaha wakiiladaba loo doortay oo goluhuna maanta shaqeynaya sanad iyo dheeraad aanu mar qura golaweynaha iyo gudida toona hor iman waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka
قد ظهر يماضه هالسي يا شيء ما أنت وسيرك يا رماه قد هو من الصوت شوابين منا يمنن سيدات ترتدوها عطانا إن قطب كصدح يكون تناط إذ دستورك تمرية الصومال لين فرقتي ستطبات وسيرك وسع عطانا أو ولكع أو برينا أو ورورجلان وتبي وحركتان وسيرك مرك وكهر لا يميد يه إنه يصهر دقة حيرك كلها ناس عيي سيد حيرك قبلت يد قبلت ما ملك قبلت يد موينك حيرك ما ملك جود يا حيرك اللهم ده استقاله واحد قش قينا يا وطن قش قينا يا حيرك هسي واحد خلاه شرته إن حيرك أولن حيرك هو أبا أقوى إنه يهاي دستورك كي كلها وكلها ضيع حكومة قش قينا إنه يهاي دستورك هسي الشيء تيانا واحد عايز كرر مني وسيرك ما أنت وسيب بدله وتشبيه تستوركي قدر بكي سي صدحية قمتنات إنو قد دهوري مادان وودي دي مادان مارو نوسو تشوابين نورا إمن سيدا در تدوحا نقولها وكيلة ده إيا شعبك تشموريه تسومال لين بانو عطينا إنا إنا قد دهو مرتن باو السيركي داخلك ورقتن باو قرينين سيدا حراساتك قولها وكيلة ده إيانا وحا نوارنتي وسيركي أوكا كوابا ورقضي آنو قرني إيا كوي نوغو سو تشوابي آنو قد بيني ناشر قدونك قولها وكيلة ده si wax looga weydiiyo arrimaha amniga iyo maamulka ee wadanka wasiirka daaxiliga oo hor yimaado golaweyna waxa jirta xaalada nabadgelyo wadanka ka jira haday noqon lahayd arrimaha la saanood haday noqon lahayd shaqooyinkan ciilafoon ka soo noqnoqonaya haday noqon lahayd mudaharaadooyinkii wadanka ka dhacay waxa kale oo jira inaan Soomaaliland sidii ay madax banaanida dawlad soo noqotay aan goboladii gobolada iyo degmooyinka aan la kala xadeynin waxa soo dhameeyay waa waajibaadka kola wasaaradda arrimaha gudaha ay wadanka u qaabilsan tahay annaguna waajibkaygu waa inaan wasaaradda iyo wasiirka wax ka weydino hase yeeshee waxa naga timi wasiirki iyo wasaaradii arrimaha gudaha wada shaqeyn laan annagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo waliba wasiirka ka xishoonaysa in badan uu seeto dheereysay oo ummada ka qarinaynay oo xishoonaynay oo asturaynay oo annagu mar walba aamusnayn hasay yeeshee maanta waxay soo gaadhay meel aan qarsan kareynin wada shaqeynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysta arintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabay ugu gudbinaynaa shirkadoonka nuxurka shirkiga jiraadintaas uu ku kooban yahay wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bilaa ahmed iriya ayaa la ismaaciil televisionka cba magaalada hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها